hadda ka bacdina waxaa inoo bilaaban doona gabayadii kale. Waayahay gabayga xiga ma aha gabay sida salaanaatan oo kale loo magacfisiiyey. Sababaha gabaygan ku xigaayo uu ku bilowday isaguna waxay ahayd aniga iyo nin magaciisa la yidhaaha maxamed axmed sarf, dhalashadiisuna tahay majeerteen, ahna nin cumar maxamuuda, annaga oo ah askartii horay loo dhihin jiray xoogga dalka soomaaliyeed, kabtan wadaagna aanu lahayn, yaa waxaase soo kaana agtaanin niman mareexaan oo jeegag lahaaga sixeexaayo, nimankii baan kolkaa jeeraar yaroo ka saca yaan kula hadlay. markii nimankii aan geeraadkii kula hadlay buu damcay inuu difaaco. meeshii ayaa gabayganagii kasii socon jiray muddo sanad gaaraysa. geeraar baan ku bilaabay, waxaanan idhi shoolakii aqoonliya inta jaanibi joogtee joqoraafi taqaanee qalinka sheefka ku haystee iska jiidka jiraan jara loogu dhawaaqay iyo juuqa looma yidhaahdee maxaa jeegan wareega jaahiliinta u dhiibay ragna sheefka madow iyo jiidka loogu ogaaday. sidaa markaa nimankii uga hadlay saraakiisha ahaa ee mateexa, aniga oon isaga u jeedin ayuu igu soo booday ee bari wax ka hadal jecel, wuxuuna iigu jawaabay qari iyo tuqood waa adigii jaahil ku ahaayen, jaba oodla iyo xoolaha jiri taqaanaan ogaadeen wuxuu joojin jiray jabalkii awreeda, maxaa jeegan kaa galay halbaa dabada jiidaan, isagoo geeray u ceelinhayo. waxaan idhi qari iyo suqood waa dhulaan cidi ka joogayn jannaana ee qorkay looga dhigay jexi nogobeed, jahanada adduunyada adaa jooga qalafow, adaa jabay sidii reer jarmali ama jabaankii jasiirada dadkiinaa fadhiya shirigtii naareeda jaanibi majeerteen, hadday jaahidnima dhaamto joqoraafi kii dhigay haddaan cidi jalleecayn, haddii jananadiinii xabsiga lagu tutuubaayo mar haddaadan shuuq odhan karayn hadal jawaabaada jara lagugu taagiya, haddaad jeedalka cabsoota gadajeegka loo wada maxaad iga celin jaada. intaa markii aan isweydaarsanay buu wuxuu yidhi taba maase igu toosikiya laba maraykaan tolmaad lahayn oo axmaar kugu madoodeeyey, markaan moodhar kugu soo rareen herad kuu yeelay militari markaan kaa dhigaad may ka noqoteen maraykaad ku fiicnayd inaad geed ku murantaan. waxaan idhi maas iyo maraykaan markuu magac u taagnaay ma sidan ogaadeen intaad muradhada saari moryaamo caydaa kolkaa lagu mataalaay halkaad mari majeerteenku waa magan allaystaay maqaroofad iyo baasaday midha ku doontaan maxamuud saleebaan baryuu maan dhowdahayaay haddaad maalqabeen tahay asaad macawis ku urayso mahad iyo waxaa siin lahayd biise maxamuud waxaa mudan bibiidihan haddaad mara u haystaan nimankaa abaaruhu mareen ee mindida haysta ee mulacbadeed iyo ku nool maayay hilibkeeda ee sida midyaan xalay dib jiray maylinka cabaysta kolay cisa muudmuudsadiya goosay midihiisa haddaad magac ka dhiidi iyo runtii sicilla kaa muuqdo maa sida bannaaniyo galdego murugsan ee taagan ee magada xoolaha guntada sida masaakiinta dhigallaha maqaarada xidhiya maadha iyo cawska maryahaad ogaadeen afsame meere uga keeni kuwaasaa marraa waaxid iyo odhan lahaa moode mind reerahaa dega u geer ee miska haqaawo midna waa halkaadii martiya muranka aad sheegi iyo ceer malaygi iyo hashaad igula meeraysan gawaashiga adduunyada ku nool magacu waa geedi balse ugada marmaandeeq dhashiya sidigtii maydhuuqin alla mahaddi meel kale haddaan laygu magacaabin oo aan malay hilibka cunin sida majeerteenka oon hooyaday madax kaluun igula meeraysan. intaa markii aan isweydaarsanin wuxuu ka xanaaqay kalluunka isagoo kalluunka difaacaya oo uu leeyahay marag baa xalaaleeyay iyo wuxuu yidhi kalluun miin qur-aan lagu dhigay oo marag xalaaleeyay oo maxamed loo soo degshay oo mahadnaq loo sheegay dadowgii maraykow haddaad mulacyo moodayso maryaqa adduunyada la siin waase moog tahay
iyo faamaraati ku qara ma la siyo gelinay miskiin yahay ma saariya inta jarar ku meereysa wuxuu aynigii marahayaa mooda galabeed waxa moodar guufiya warshada lagama maarmaan madan iyo mashaariic waxaa min la soo saari hasha maalisteeda kolkaa meherad moodaay waxaa la aniga oo kolkaare ama qur-aan hasi yaalla ama ha gowraceen malaayi ayaa waxaan idhi haddii nin qur-aan lagu dhigiya magaca yaasiinka kabur midabka waa uga eg yahay maasa cagaarayga makina uma bislayn kara abee sida ma jeerteene malaykuulkii waa naga mamnuuc magac ogaadeene mashaa allahu yaxuutaad meherad moodaan micyada badaa marahay iyo malowgan weynaaday maskaneebahay ee biyaha lagu masaariyo indigina muqaatiya ablay maalma hilibkiisa anoo magac ogaadeen matari taay marin mayso badda moolka dheer waxaa ku jira maayay gabadhii ninkii midigta saaraa kitaab mari tidhaahdaan iyada oo mastuur kumad la yaab muuse gelisaanay inaan madaxa gooyoon haweenmeela gacan suugo anoo magac ogaadeen matari taay marin mayso dirta lama masayn karaa haddaad midha u jeedaan mid waa mariid lagu dhintiya marag sidiisiiye midna waa xabkaha midar iyo lagama maarmaan sida madaxda reer qaraf inaan yicib ku meeraysto marti iyo sofeeyiya inaan xidid ku maamuuso marwadaydu geedaha inay maalin wada fuuso anoo magac ogaadeen mafeli taay marin layso halkaa markii ay gabayadii noo marahayaan wuxuu u leexday layn kale oo wuxuu yidhi meel aan dalxiis lagu tegayn dooni iyo gaari meel aan kaluun laga dabayn deeqda badaheenna dahabkaba dulaan laga aqoonoon bariiskaaga deganayn dabatada ogaadeen halkay doonbi qodanaysay waxay u daalin dooxada nabeed daawo laga waayo waxaan idhi gabaygu wuxuu diwaan geli markii daacad loo marin wuxuu darajo yeeshaa markii beenta laga dayn istifaac hadduu yahay runtana laga daboolayo biyadaasay kaagama duwana dooqa maansaduyo ogaadeen inuu dabata yahay doonbi qodanaysa iyo awkan doodabi inuu doolar kaba gooyo niman baanu meel wada degnaa degalka diideede dadkuu baray garaad faarax iyo sada ninkaa doonto keli seerahaanahay isaaf inaanu weydiino waxaaday ringeed iyo horweyn dadab ku soo taayo cari waxa dareeriya looyoo jiidina haddaan waxaa jidisanka ah reer qolkay dabada ruuxaayo inta wadi dilaaciya waxaa ceer isdaba yaalla habla wada daruuraha cirkiya dahab la moodaayo kumayaal cilmiga daaraq iyo aayadaha diinka kumayaal dhawaafii u jira yurub degaankiisa kumayaal dufaysi agartana dood la mari waayo kumayaal dagaalada gala oo birar u qaanshaysa dalxiiskaba degmada loogu taga daharo weeyaan dugubkii homa jeerteen haddaa dahab ku faanayso dawasiga cardeed iyo maxaa gaalku daba taagay war maxaa kaluun dabata yahay xadhigga loo duubtay war maxaa daadii jicii ilkaha goosay uga daashay maxaa mara dilaac yare tolkaa diidinta u saaray dadkii bixin ayaa quub maxaa shaar u wada diiday baxrotigan haddaad diidan tahay waan ku diir garan dejintii sablaaray ahay dacasiliiniin waa kaa dawaaraha tagteen tan iyo doorow haddaad dunya leedahay markaa maad iskaga daysa taasina intaas ayuu ku eegtaa maalintii dambe ayaa wuxuu arkay dad qaxooti ah oo reer galbeed hoo ka yimid xagga galbeedka karada warsanhaya suuqa hargeysaad aadna u diisaysan dadkiibu wuxuu yidhi waa dad ogaadeen meesha ayuu gabay ka qabsaday wuxuuna yidhi derbi xoore duulkii fadhiyo daaduna yimid dooxyahay la wada meerayaan daasad iyo koobe iyagiiyo dameeruhu marbay duhubkii qayliyaan carbal doqon ma waayiya dunbuul qaara ilaa daawo intaa kolkuu yidhi baa waxaan idhi ninka dooda maansada yaqaan ama daliilkeeda ee loox diwaan gelin kariya aayadaha diinka ama diin xalaal iyo ka yimi duulkii nebi aadan dameer kuma tilmaameen qabiil ama se doofaar inkasta uu dagaal idin dhex mara reera dariskiin dumarkooda lama caayi kara ruuxa aadilihin qalbi saddexiri kaa galay wuxuu doono ku hadaaqi derbi xoora sheegtay kuwaa morgan daba yaaci
waxay wada dambiilaha sita ee dabatan mooday eedaan ma reexaan ku nacadaana kula daaqa ee qaar durbaanada u samay dumarka reerdiin ee qaar dagaalada sadiya dirir u qaanshaystay ee labada daarood mid laba degi aqoon waaye dadka liita eedahay kuwaa nooma soo dirin maxaa doqon mawa iyo afsana ceebta ula doono intaa markii aan isweydaarsanay yaa waxaa jirtay nin la yidhaahda cabdullaahi mukhtaar oo dhalashadiisu tahay reer ammaadin ahna taliya qaybeed markaa iyada sida qaalib ana ninku hadduu xafiis haysta dad u yimaada ma waayo oo dana kale dadkii ayuu wuxuu ku sheegay dad hunguridoona danaha kalaha annagoo laba nin oho wada soconu kolka bidcanta iyada arko meeshii buu gabay ka bilaaba wuxuu yidhi harac iyo wadaadadii horeba way hafrahayeen korodkii ogaadeen hadduu soo hor leeyahay harkii gala kuwaa inaa mukhtaar daba uu leeraayo ee wada xafiisyada hortuba sida dad haawey ah haweeniya ragkii laga arkaba waa hunguri doona waxaan ugu jawaabay wiyow haraadan cillaad hagabsanaysaa haataa wahaaguna mugtida wuu hareer maraya harac iyo wadaadadii hore iyo hanadadaad sheegi naxariis harkeedii iyo jannay horay u aadeen hungurina ogaadeen bahdaa kama horreeyaan haweyda reer qalafin ugu halac ma sheegeen haadaan waxaad uga dhacdeen ama waraar hoose waxaa herer korneylada tolkaa loogu wadaa haysto cabdullaahi heeryadu waxay ugu haboonaatay hayinow siduu yahay waxaa hilinka loo saaray araatida gumaysiga waxaa geliyey hoosteeda idinkabaa hanunguraya iyo wahunguri doon maxaan kula hadlaa been haddii lagu hadaaqaayo halkaa arrintu markay noo joogtay yaa maalintii dambe meel maqaayad ah yaanu isugu nimid maqaayadana waxaa lahaa nin majeerteen majeerteenna wuxuu kasii ahaa qabiilkii la yidhahda idig bacre waxaynu maqalay maaha hadda ka hore maqaayadaa nin kale uu caruur yaryara uu dhalo bakeeriya shaah ku haysataa dhex jogtay gabay muuna bilaabay isagii muuna gabaygii kusoo daray kelmadda agar la yidhaahdo kaan ugu jawaabi doonana sida qaalibka ah reer barigu naannin bay yidhaahdaane naannintaasaa ku jirta wuxuuna yidhi idigii afsamay maalin baan wada ataagaay abow iyo ogaadeen mar baan eber ka siiyaay agayaan ahayn waa inay ku andacoodaan agayaan ahayn waa inay ku andacoodaan gabay aana qabanin oo noocaasoo maalintaasi dabad waxaan ugu jawaabay abow iyo ogaadeen haddaad eber ka siinayso oromiya haddaad reer afsame wada ataagayso haddaad aarmi leedahay hubkana iwaad qaysiini boodiga awoodroon tihiin aalad iyo xoogba usha wagardhac baa reer tolkaa aada la hayaay arki maysid ayd iyo qandaladaain ayidkaaya waataad awaariya jidkiga orodka aadeen alta leedigaas idin kuwaa maad iskaga eeg oo maad agoon yahow tolkaa ruuxna uga aadi oo maad adduunyadan la dhacay ooda kaga qaadi midna waa odaahdi iyo kelmado eega lagu sheego markaan ubadka aadmiga dhex mari aga midkii keeno ingiriis hadduu yahay ama u kanada aanaysto waxaan odhan adeerbaad u tahay uurka geliyaayo ujeeddada waxaan loo ogeyn erayga naaniin intaad aniga eed iyo xun iyo ina iga raadin balaskala dhashaa idig bacre ee sidata aagaanka oo eray markay kula hadlaan yaadan ama kaagi oo midun axmaariya ku sheeg ehelkii soomaali halkaa markay gabayadii noo malahayaan baa maalintii dambe waxaa soo galay xafiiska qaybta lix iyo labaatanaad oo ninka la yidhahda morgan uu taliya qaybeed ka yahay xafiiskiia waxaan ugu imay dhala yar oo cad oo tafayuuska la eg meel walbana laga daboolo ka alxana iyo badeedna ku jiraan waxaana ku nool dhalaa yarta toban haroo kalluun nal yarina dhalada bartankeedu ka daaran yahay isagii baan u yeelo wa macnahani muxuu ahaa waa kalluun oo intaasi waa rag oo intaasi waa dumar oo waxay cunaan xaggeed uga keentaa baayo hal xaaxeeye la yidhaahdo yaanu saydac uga keennaa waxaan idhi korontadan cadaasi iyo biyaha ruuxa kululeeyay ee yidhi kalluun baan ku hayn koobka gudihiisa ee subixii kow laba odhaan ama kor meeraaya
dejiyi kariilaha ha rima sidii hurweyn koor leh ee kalabkii uu cuni lahaa sayna uga keenay kulli aniga kii ila mid iyo kumadahan jooga fikadaa ma keeneen hadday kumana siiyaan maseerteente koobta u galay mulakadee halkaa kolkii ay noo malahayaan gabayadii yaa waxaa la ii keenay dhixninoo isagii ku jirno maseerteen sirqool baa la ii sameeyey waxaa la yidhi meesha maxsiyo lagu dhigo sii ogaadeen haloo yeedo oo todobadiinba u gabiya marka isagii baa la ii soo diray saaxiibka aan ahayn oo gaarsiiyo halkaasaan macsuul kuleenaha guudan kiyadiina ina keen waxaan idhi marti inaan maseerteen u tago oo nijee u hoydo inaad sida maqaawiir ka dhiga ama god maamuus oo nisiyadiin iyo anfaca moodan kula doonto oon dhaho macsuum baan ahaa waa midaan jirin madadaara been iyo nin yahow kumaya maadayska maamuus rag iyo reer absame mudasha kaa roonay maal iyo midkaa noo damcaa maanta la isiin midaan reertokay odhan karaa kumataan ahay inta aan masaakiin u tegay magan allaystaagan magac reer ogaadeen miyaan hal alleeg waaye waa hagaag labadaa gabay intaas ayay ku dhanyiyeen.